daawad yaal durdurmeedii ayaa nagala socotaan waxaa maanta aan idii wadnaahee tix iyo tiraab sheeke aad wacan sheeke aad sugaysay sheeke aad u baahneed adiga soo dhowo ato shire aad iyo aad baa u maasantaa waa dhowahay oo walaal sagtoodna le waa idin salaamay maanta waxaan ku soo jeednaa sheeko nuu saaxiib sheeke cajiiba maanta nuu sheeke cajiib bulshadaan dareensiinaynaa maxay ku saabsan tahay nuu intaana gudangelin waxay ku saabsan tahay macnaha horta dad baan la kaftamaya waxaa ka mid a intaana gudaha gelin ajagis isagana ka salaamaya la kaftamaya baabajee nin la dhaho isagana waa la kaftamaya nin la dhaho jeki isagana waa la kaftamaya oda yacoob kaftanka inta xun buu qaatay isagana waa la kaftamaya halkana sheekadeena ku bilaabanana marka codkooda madkood le mase wax kalad ka diyaaray wax kalaan ka diyaaray marka bal waa gudagelina isku eegina okay habeenay jimco ahayd ayaan surwaal joomis iyo jaakad fagfagan ajag iska doontay kaba jaandheera oo la dhaho maxaad iga jeedaa igu soo jufay jibigiisaba kabahaas igu soo jufay magarad ninkii jeekay ahaa oo sandaqad jooga aan ku horonii berbeer igu jiraqsiy caawo telefoonkaaga neefsanaya waa igu shubay jidkan cagta soo saaray mise waddadu waa jaam tii jacaylku ii galay baan wacay mise jag baa ku xidhan islaanjeenya waaweyn oo jeerkayga ahaan jirtay odayacko la jeesa camal siisaas kale u caamiran waanu saragnay maxaad sheegaysa marse hees bay qaadaysay manaa gabadhii ku saabsan waxaa leedahay joogbaan la dhacayo jikadan ku dilayo hoolkan dhex jiide jiirbaan dul saaro babajey u dhiibo hadda isaga macnaha babajey baa haysta bay ku leedahay magaranaysa marka waan yaabay aku babajey ahi waa soo ximayo babajey baanu imi asagoo halkan ii jaasaya marba gees ka jalaqsiinaya baanu imi martaa kalarkaasaan ku dhigay le babajey mayn sawaarikaad liyaadhaa doonaysa maxaa dhaa saa wallaahi inaad hoor indhaha ka bixin eedha maxaa dhahay dee awey xoolahayga mahanti baad afka u dhigatay muhiim maha anoos lahaa gibigiisa korontada maka jirtaa simkartuga ma lamasa dharbaxa ma ku laqsiisa anoos lahaa ma garani wuxuu dhacay warsaxaanu kuleegataa gabadha jiga sumaayo waaba kasoo dareeray waskaga imi jidkan cagta soo saaray gabdhihii jaarkayga ahaan jiray oo aan dariska ahayn baan jidka ku arkay socod aana jirin oo jeynisku leeyahay baan gogolaha kasoo dhalad gareeyey alaabsa kuleweliga muu socota hadda xaaladda kugu xumaato ma karbaasho babajey waa jecala alaanka salaamaya alaabtiisa kolaa magaranaysaa u socda magaran show gabadhii juwariye ahayd ameesha ku socda gabdhihii la socota xablii waa ay kala jareen alla waa wiilkii jar marka alla wiilkii dariskii laan jiray maad garanay maanta waa labisan yahay sotushala colaan jiray maad garanay xalima isbitaalka xaaba cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni aadanka sidoo kale isbitaalka waxa uu ku hayaa mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni aadanka ah isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah ditoreysa aamina oo qaabilsan beerista ilmaha allah u wadka bixiye haddaba bulshoy hore u gaar oo hamuugaanina isbitaalka xaaba cabdi wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashadda kaaga muuqdo kala jareen goortaasaan gabdhihii jaarka uu kasoo baxay gabadha waxa lagu yihi nio kaale ma jooweriyaa mise waxaan waa jawaan reer meerku ilaaway waa maxay baabajeena ka gaabanay say taa wuxuu sida wuxuu naagu dheeraatay ahayd magarad nio sheekada horta waa intaas iidaadu maxaad leedahay iidaadi waa adduunye madow iidaadi ninka la yiraahdo waa adduunye madow hadda ka hore iidaadi waxaa dhacay saxiixo habeena magaalka isku aragno dayax dunishi mataqana hees buu qaada la dhaho adduunyadu waa ceesh iyo cawiya maalmaan badnayn cimriguna waa kooban yahay calafkuna waa mid qoran waxaan fadhiyaa waxaan cabiraa rajada rajada cadceeddu markay dhacdo ciduhu ay wada hurudaan alla hurudaan waxaan fadhiyaa cillada caloosha wax bay tabtaa nabtuna ceel bay dhexdiiaaaaragn idaadi waa ka naxaa habeenkaas erad makhaayad baan isuuni ilka waa ka jawan yaanla oo ma ilka ku yaala kan waxa weeye iliga saqafka bado horay daateen raqamka ma isagaa ilka ku yaalaanba waxaad moodayn hilibgeel lagu soo kariyey waa yaabanaa mogtee saqafka oro dhan waa baaba ku dheeray waxaan umalanaya beligu soo qanjidhiisaa badnayd
waxa ku sheekeyay magaraas tanigaas waxba ka tiraa habeenka horta waa saaragnay saday xadna mushamaato u qaaday ay aanu isagu meel jooga oo mid yar boo yar yarnaa mid yar boran inta la butacano waliga saqir lama gadgado moogtay yar inta la gaabano ilaahay ayaa ku keenayo naqas kasta ka xadiso aad mudal asaagada in baro dhinteen ay boo yar yarnaa ayaa ha ka soo sheegtay tiraa subax kulay adduunyadu waa barisiyo bastiyo suugaan badanayn baradhadu waa kooban tahay bisba suna waa mid qoraa in marka adigaas horta idaad baraa inta idaad magacaas maxaa ka faahfaah idaad maxaa u fisiray le idaad gududu idaadi maxaa loo jeeday idaadi idaadi ku daadiye idaad lagu micne yeelanay ee waxa weeye idaadi iqum camal idaad idaadi ku qubnay ku deynay faraha kaa qaadnay naga tag saasay noqonaysay idaadi ku deynay weeyaan wiili ma kulanta idaadi ilaa hadda ismaa hal naabe keliya aas aragnay ilaa hadda ismaa arag laakiin keliya u duwa keliya gurmaad kaas ba keliya aadan haa waruwa iska aamaysan kaas ba keliya aadan yaa waraad nala karto isha adeesin diradii la aanu ku dareemay li waqliyo hore tabliiq ahaan jiray magac walba u dambeys saas dhaqankooda saasa in magac walba maartay ugu dambeysiyaan dhaqankooda saasa waan garay saad gartay ma xamd diamond gowr la ma kase xamd diamond taas u dhimatay raadeen herkiniya kulle xamd diamond tii akhriyay jirtay ku gudaraa la walaal oo salaamaya aadad u maasatay in daawadeel intaas ayaan ku soo gabagabeen bye bye